maanta beledweyne waxaa soo gaaray laba nin oo xildhibaane ah wakiilna u kale sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud mid waxaa la yiraahdaa maxaa cabdullaahi xasan balooleshe ku magac dheer afhayeenka hiraab ninna waa cabdinaasir xaaji shuruuc oo ka tirsan xafiiska sheekh shariif sheekh axmed ee himilo labada nin waxaa loo soo xil saaray sidii loogu hortegi lahaa in la duubo ugaaska xawaadle in laga hor istaago xawaadle inuu shiro suuq madoobay ku yimideen lama soo dhaweynin wax dara garoonka kama dhicin si tartiib ay diyaarad usoo raaceen sidii shacabkii markay soo degeen guriga dabageeday galeen boorso la sheegay in $59,000 ku jirtana way wadeen dabageeday u dhiibeen waxay dhaheen wiilal iyo gabdhaha taqaanid u dhiib dadka hala kala furfuro buliburtiin caasimada la keenayona xawaadlaha loo sheego xawaadlu waa iska soo dudaa markaas 2 sano ilaa 3 sano ku adeeganaynaa 2 sano 3 sano kadib 2026 wixii ka dambeeya una soo xusiisa doonaa wixii loo sheegay inay been ahayd markaasuu haddana hiiraan isteed iyo dooni mayn hirshabeel la leeyahay 3 sano dowladda soomaaliya u dhiman cali guud laha sii joogo wax magarata badan lacag hala siiyo dadka hala gado si hoose tartiibto markaasna dee caasimadiya la keenay intii islihiin waqtigaa la dhammaanayo dagaalka shabaabna lagu jiro waxaan rabaa in xawaadlaha u sheego namaya waa muhiim inaad danihiina ka shirtaan oo aad la timaadaan midnimo xawaadle oo aad la boobsiisaan ugaaska duubitaankiisa oo danihiina ka tashataan soomaaliya waad aragtaan dowladda soomaaliya muqdisho xataa kama wada taliso saraakiisha beesha jireerweynuhu hurudo waa kuwa qaab qabiil inta maxkamad u samaysto u weeraraayo wax dowlad la yiraaho ma jirto dowlad waxaa la yiraa wax dhulka oo dhan ka wada howlgalo qalinkiidu ka wada shaqeeyo waxay magacaawdaa ka wada shaqeeyaan waxaan u malaynaa muqdisho qaybo ka mid a xataa dowladda soomaaliya ma maamusho magaca bisaa jira mooye wax dowlad la yiraa ma jirto koonfur galbeeda ugu sokeyso oo muqdisho ka bilaabato xasan sheekh inuu codsi iyo waraaq dirta mooye ma tegi karo ninoo magacaabayna ma tegi karo waad ogeedeen ciidankii loo diray taliyihii watay in qabiilka meesha degan uu diiday dowlad marka waxaas lama yiraahdee wax magaratada loogu dowladeeha wuxuuda lagu booba haddii ay ina sharwaciyo ina sanbaluuliyo ay wadaan wax dan xawaadlaha waxaa la rabay magaaladu guuri inay soo dhaweyso la soo ximbaaro toos ugaaska loogu geysada dhaqanka xawaadla ahaa jiray odayaalaha dhaqanka ay la shiraan khudbisarada iska dhaafaan shir jaraa'id ay qabtaan idaacaddooda ayagoo wata ay sheegaan xuquuqda gobolkan ka maqan dadkoodu waxay ka banaanbaxeen ay doonayeen in mataqaanay hadday macquul tahay la wada raadiyo shirweyne xawaadle in laysugu yimaado war fiiri markii xishoonan ay khudbisarada yihiin waxaa doortay laba jifay kasoo jeedaan qabiil ay meesha ku joogaan ayagoo qabiilaha la doortay qabiil weliba reeraa doortay markaasay isqarinaan iskala weynyihiin kuwii doortay iyo qabiilkay ka dhasheen nin walba qabiilkiisoo shafka u tumaahoo meel walbo shir jaraa'id ku wada qabtaa oo qaaq la leh ayaguna waaba iskala weynyihiin qabiilkooda inay ka hadlaan waxaan rabaa marka hadday dantiinaa wadaan magaaladoo dhanaa soo dhaweyn laheed dhaqanku sidau ahay guriga ugaaskii tegi lahaayeen barxaday shir jaraa'id ku qaba lahaayeen daruufihii lasoo maray iyo wejigii koowaad ee khawaariijta iyo wejiga labaad oo dhamaan sidii looga howlgeli lahaa iyo sidii macawisleydaas loo nadaami lahaa xuquuqdood u heli lahaayeen iyo dhaawicii muqdisho lagu dhammaystiray dowladda soomaaliya sidii magdhow uga bixi lahayd iyo waxa dadka ka maqanay ayagoo ka mid yihiin ay fagaaro ku sheegi lahaayeen laakiin nin diyaarad shacab ku soo dhuuntay kadibna guriga dabageed galay kadibna in yaroo caadiqaatayaal hoos ka abaabulaayo waxaan u malaynaa midnimada xawaadle iyo danaha xawaadle kama shaqaynaayo midnimo haddaan la helin dadku tiro kasta ay qabaan tayo ma laha 10 qof oo isku xiran oo mid ahaa ka tayo badan 3 milyan oo qofood haddii laydinkala shukaansado oo laydinkala qodbasareysto awooddiinuna way kala dhantaalmaysaa wixii xaqahoo idinka maqanna ma helaysaan lagama yaaba inaad heshaan waa laydinku shaqaysanayaa waa laydin askaraynayaa waa laydinku xamaalanayaa kii dhinta idinku noqonayaa waddanka laydinku xoreysanayaa macawisle iyo tuute jareerka lasoo qabana xataa inta keliya ku dhimata xawaadle bis aheed wallahi hal qof oo kale kama korreyo dhibkaas marka waxaa keenayo dad doqona oon waxba garan inta la helaayo de dadka kale ma dhimanaan mana tagaan meel xabado ka socoto waxaa la rabaa marka danihiina inaad garataan waxaa la rabaa dadka qodbisarada iska celisaan ma kula tahay jilib iyo baraawa waa laba caasimadooda laba maamul goboleed weligoodna ma tegin buuliburta caasimada haddii laydin yiraahdo intaan yaroo laydin rabaa laydin isticmaalaa bis waa shukaansigii naagaha beenta lagu soo xerigelinaayo kale nimayo waxyaalaha qaar ha qaadanaha danihiina aqoonsada anugu waa idinku daalay dad dantooda aqoono hal qof loo soo adeegsan karaa tihiin dad lagu shaqaystaa tihiin markii la arkay dagaalka aa gasheen inaa macawisley soomaali ka badan oo ay soo baxday
وحي يردن حبين مدوه على وضع قرطه إذا مدن عربت لقى كيانا لقى وضع ديجا شن جوتو من كوني تضاب بقول على صوته وبر وعو ريكو عن عز حسن أنت مغدشو لو كوني أفر بقول هلا عن حوال الله إنكم تشروا مال كستي كهادلان لا تشدوا أيجا مال كستو لقول أنت أنا دمشدوا أيجا تقال كده أرو سلام وأوجيدين عيال كرر نفنا حيكون مناين كين كجرير لسواق أنا وأوجيد أنت كون أنت حوال الله هاي أدين كنا مركز تريدي نمركز الأركيد أنا يرد هاي ستان إني نايجو هاي سن سفر سميسان waxa la yiri marka qabiil aan loo isticmaali karo qaran aan loo isticmaalo wala haabiya bil kastaba kuna la soo tabara guutada hebel guutada hebel guutada hebel la leh taliye adunku ma han ciidankeena waa adinka hal xabaad di kor loo ridana adinka idin ku dhacda dad kale oo dhinto maalin walba meel la wariyo jaama jiro waxa idin ku kalifay waxa waayeen mid lama laanta tala laanta isku xirnaan laanta hal nin oo iska socdo oo inta qol soo xirto lacag hoos ka farqo adinka dhanbar idin gadanayo waxyaalo badan aan jiray walaalayaal oo danihiin aqoonsada danta ninka shakhsiga la isticmaalay ama raaca ama danta guud oo idinka wada dayacmaysa raaca idinka qayaar leh